rajadii laga qabay in magaalooyinka qaar ee maamulada dalka ee xilligan ay ka taagan yihiin muran dhinaca doorashada ah ayaa ceel ku sii dhacday kadib markii maamulka koonfur galbeed Soomaaliya uu bilaabay doorashada magaalada labaad ee maamulkaasi dhinaca kalena ah xarunta rasmiga ee koonfur galbeed Soomaaliya Baraabe. Koonfur galbeed waa dowlad goboleedkii ugu horreeyay ee dhaqan geliyo heshiisyadii doorashada ee heerarka kala duwan soo maray oo ah in labo deegaan doorasho lagu doorto xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka maamulka koonfur galbeed ee Said ayaa sheegay in dhowaan ay qaban doonaan doorashada iyadoo la mari doono shuruudaha uu guddigaasi ugu talagalay in la sameeyo ka hor doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Baraawe ee koonfur galbeed Soomaaliya. Kuraasta uu guddigaasi soo saaray ayaa waxaa horey ugu fadhiyay shakhsiyaad kale ah kow hob ewer 16 waxaa ku fadhiday Aamina Sheikh Cusmaan, hob ewer 44 waxaa ku fadhiday Safiyo Xasan Nuur, hob 155 waxaa ku fadhiday Jawaahir Cadaawe Cabdi, hob 150 waxaa ku fadhiyay Xasan Cusmaan Xuseen Qoryooley, hob 151 waxaa ku fadhiyay Xuseen Cali Cabdallah, hob 152 waxaa ku fadhiyay Cabdullaahi Cumar Abshir, hob 153 waxaa ku fadhiyay Allaah u naxariiste Cabdullaahi Sheikh Ismaaciil Cali, halka 106 uu ku fadhiyay Nuur Siidow Baaba, hob 106 waxaa ku fadhiyay Sayid Cali Cabdulqaadir Macalin, hob 210 waxaa ku fadhiyay Maxamed Saciid Cabdullaahi, hob 108 waxaa ku fadhiyay Maxamed Cumar Dalxa, hob 165 waxaa ku fadhiyay Saalim Ciyow Ibro, halka 173 uu ku fadhiyay Cismaan Xaaji Cali Abuukar. Cali Cadaawe Abuukar yare, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.